السلام عليكم دليلو سودو هذا ما انتو احنا دين سوكوبيا اما انا دين قلاسينيا فيلم لنقعو هولس فلنا ديات نقعو سبتاي نقعو صبير مقال كان نور لاي قري داو شوان أمريكا حبس ليلة أم حبس ليلة دوحك حكومة شرينة جدد قضاء حليلة دور كأم كل لها خر أحد ماشي أشكت شرتنا آد بأكل شهي شغضنا وح وامد لوجود عليه صوت وح نسينا أهملها ويل كان هذا شيء ده وح نجمعه وبرس سبق هذا وح ولا عياري مس كان هذا شيء ده صوت وح كرا لوجو باش على ماشي مية لو هذا وح نتوجنا ويل كان يرقى لوجو معه استن استن وح وامد وح برشي يشعل سقو يقول كل سعيا جاش وح لوجو فني عمر دبر كيس كبيه كبدا كبيه مركي دبر كيس كده يعني سقو حكود عدل كده بقدم بيته وح قانسين إنه كبا قاتو يعني جوري كبا وح لا بيا وح تفهم الكيس اللي يابك لا يا وح اللي مشين لو تلقى كبها دير قلي أورك كبي إني شو؟ ما أنت دم ويل كيري استني أوسع السكول كيس أيه بوليس كمش سو باك مني وعن القمان يا قعنت أيه لقول لي إياه ويل كيرنا وح كر الله ما يسوح الله استكبها أو قعنت كوه إن أوسوح ضي نك أنا ذيك دحرج مع وكلاي وأنا عيارين كبدل وأنا خوف عن أه وح ندعي إنه شيك تكبها إن لقى سوح ضي سير درت ذوح ويل كير لقيني حبس كي أم وال حرية أسكرت أم عيد ما وح تجين جوري استني وح نفهم الكيس أوش جين ويل كير إنه توج جاي أوسوح هذا كبا أقول لي خوف عن أه دبعت فهم الكيس أوش قعد عي وفهم اللي معناه إنكار أمن على ليسن ويل كير وح على سارية محكمة كده وح دعي إنس دي توم بلود لو حكم ان حبس كل قليل حبس كاس لو معه جرين لايت حبس كان حلقه تلقى العيال يرير كام دادي لو خريس المركي و خي كل ما مامله حبس مامله حبس كلها لا استن و كل ويليام ما مقشه حبس كان اود جدو حبس لا ياب لو خيال فر بدا ان كل كلمه دونتا وحنا لا غبا ان مدده اد كو جرت حبس كان انادو اد كيستو غاجدي اونكا ميش انا ما هملا كبحسن كرت دد بدا ان اسكو دينا كبحس وا ان غيريدو وحنا جو باهلو حيوان اي وح ولبا ميشان كنول ميل هلس بدن استن است المركي و خلو دي دركم حبس لي غيشتو وحنا لو لي خير وحنا لو امريا امر ما نو بو خقدس ركيس يا شمتير امركاس وحو سينا وحو تسيه اخلاق اسو ناكسنات اسو واحد دنب احدن اوكي سيدا درت انو مالنت اوغورت وحال سينا او فسح اما نسينا او كنا استمالنت اوغورت او دادك كالبرت يعني نين كبه دكو واحد كشغي حبس الليذا وحو كينا استنى ويلاشا نسي او برو ويلاشا سنا وحي لاي مقعلا ياب لسيدا اكس ري زيك زاك زيرو يا مغنات زيرو وقفك او قد اذير اي تشوغ حبس كان ويلي جيسنا ماها اللي انتو حبس كان صغلي استنى انو حو سودي انو لاش عسو انو او لغب صدو حبس كان او تشيدي وحا كتري بلو غهورو فيلنك عن كسو بلو نبرس باق ويلك لغو معاي مسكا يونس كل يواقون لنتاي وحا لقاري قد استن وحو كشكني قابكو هلكان كسو قال وحو لي وحا لي قلتو ما انا حدا كبا او لي اي كلاي وحا لا ياب لانه قد زيرو مكي غورسي وحا لي عيالك دمانتود نو ايابين كوان هالمره اصلا وانا وحي نتغينا نيكا اوتشيد نيكا اوتشيد وحا او اوو يا استلي استي لفتركيس وحا لو معاو استلي وحا هو قف قنعص وحا انا غار فشكو غو بخداب اد با وحا دعد نايت انا اوتشيد ان لو معاو بوست قايد بارلو هاي لا ياب تاني وا مغخيدا ادي وحا دريمن نيكا انو يا استلي لفتركيس وحا كشكني قسيس مركو يرا وحا يلا هلي ادي وحا دريمن ادي انو واش مركل دعاي كدي وحا كشكني قسيونكيس اودل وحا هو mid beera fala waxaan ahaa shaqaal halkaas jooga oo ka shaqeeyo waxaan jecla gabadhaana adu jidan oo qofkii la beerta ayaa dhalay maalmihii xigi maamo hooyada u tagay xulee gabadhaada waa inaad siiso waan jecla hooyada inaad arusa yar waydan waxay leedahay waa inaad soo shaqaysato oo amerika tagtay markii hore soo shaqaysato kadib ma yidhi gabadheeda kaliya isay islaada waxa uu leeyahay hadalkeedu mid wanaagsan balse islaamka jecelka ay ka tanbadan yahay odiga aabada ayuu tagay waxa uu leeyahay gabadhaada waa inaad siiso isaguna waxa uu leeyahay gabadhaada u baahan tahay inaad qaansiir duqoba ii keenta haddana waxa uu tagay gabadha hooyada wuxuu leeyahay qaansiir weynaado waa inaad siiso waxa leeyahay qaansiirka yarka ayaan la inta tagtid buurtan oo saadid buurta la fuushido xasuusta biya halka iyaa lagu xun noqonay qaansir weynaaday waa biyo nadiif ah oo barkad ku jira hadii aad siis markiiba waxa weynaanay qaansirka ama karayo istelin hadalka waxyaalo fara badan ayuu baxay waxaan dhacay inuu buurta la fuulo qaansirki uu biyo soo siis markiiba waxa uu soo celiyay qaansirka oo weynaaday gabadhina waxa laga saaray gacanta waan ku farxay arintaa waxa uu arkay gabadhan ba inay jecelan waxa uu go'aansanay maamada hadalkeeda inuu qaato u tago ameerika uu ka soo shaqeysto adiga xitaa waxa ka fanaa istelin ee faamilkiis dhan inay nacalada ku dhacday ee maamada xirolada ay nacaladay sida dartida ayay dhibaatooyinka ugu baxay mar lacagti laga dhacay markii wiilkooda xabis la galiyo ay noqdeen aynu u soo laawna wiilkiira istelin waxaan ognahay wiilkii yaraa inuu la qabsaday shaqooyinka ka soo baxay xabiska dhexdiisa oo la qabsaday dabeecadaha ka jiro haddartana istali waxa uu la qaadanayay waqti asxaabtiisa oo la baashalay oo la ciyaaraya waxaan u bixiyeen rajul kaaf wuxuu ku qodiyay muddo kooban godka inta ayaga ku qodiyaan maalin maalmaha kamid istali waxa la soo diray fariin ama risaal waxaan u soo diray familkiis zero iyo qolkii soo galay waxaan leeyahay waxa gacanta ku hayso waa maxay saaxiib waxa uu leeyahay fariin ay familkiga isoo diray weeyaan zero isla markii waxa uu leeyahay waxaan u baahanahay inaad bartid waxa loo qoray waxa loo qoray istali waa u daalan waxa uu leeyahay maalin kale noqdi goon daalnahay maanta istali sawtu diiday inuu wiilkan wax baraayo waxa ta maanta dhan god ayuu qoday waa uu daalnahay maalin maalmaha kamid sida goodka loo qoday waxaa dhacay inuu istali kale goodka uu qoday dhexdiisa fuuqaan u jeeday waxaana ku qornaa laba xaraf QB isla markiiba waxa dafay fuuqay X-ray waxa uu gacanta ka saaray maamulka xigeenka meesha jooga isagana waa uu la yaabay arintan waxa uu ku sameeyay baaritaan inuu sheegay madaxda ka sareysa waxaan dareemnaa naagta inay tahay maamuladu ugu sareysa meesha waxaan dhacay inay ku faraxay arinta waxaana fasax seenaysa X-ray dhowr maalmood waxay leedahay ma shaqayn soo gudma qoday sheekada hor ninka wax lagu caawsamo wuxuu maanay naagta lagu macaawo Catherine waxaan arkay guriga saqafkeeda inuu daloosho ma oo biyo ka soo daayay waxa uu leeyahay meesha aan ku sameeyay waxaan u baahanahay saddex xabo meesha ku saaran oo
malabka inaad siiso arintina waa ay ku heshiinayaan oo waa ay ka ogolaanaysa isla markii uu Usmaan waxa uu bilaabay inuu gabadhii la sheekaysto uu xiriir la sameeyo oo dhankada u bato gabadhaasna waxa indha ku hayaa rag fara badan oo ku nool magaalada ay joogto gabadha xitaa waxa indha ku hayaa ninka ugu taajirsanaa magaalada joog wiilkiisa waa inay yeesaysa waa inay nicbantahay dadkan oo idil maanta dambe samu waxa uu sameeyay istaqafki sidii ay labadooda isku kaamay waa inay wada sheekaysanay waxaan dhacay inuu samu gabadhii u dhawaado ee halkaasna ka sameeyay arin yar oo romantic ah dadka magaaladaas ku nool markay ogaadeen samu iyo gabadha inay jacaylka dhaadhashay waxa isku dayay inay samu dilo waxayna gubiyaan guriga samu gabadhii Katrina ay ordis waxay tagtay xarunta booliska ku yaala waxayna la talay waxaan u baahanahay inaad badbaadiso ninka lagu macaan uu samu waxayna isku dayeen dadka ku nool tuulada inay guu ama magaalada ninka booliska waxa uu leeyahay hadii aad u baahanto inaad badbaadiso ninkaas waxaan kaaga baahanahay inaad ishimiso booliska laftiisa waxaan arkaynaa inuu indhaha ku hayaan gabadhaan ninki markay damcay inay guriga dhexdiisa ku dhex goon waxa dhacay inuu guriga ka soo baxsado waa ina qabanay gacanta ay ku dhigeen waxayna la adeeyay dhankaas iyo badda waxayna ku dhex tooganayaan biyaha dhexdiisa naagtina waa ina xaysa waa ina qaylinaysa waa ina ooynaysa maalin dambe waxay bilaabsay qof walba ku nool magaalada oo xun inay dishay waxaan u maanaysaa xarunta booliska waa ina dilisa waxaana seenaysa shumiskii uu ka codsaday markii uu dhintay kadib waxay u bilaabsay jacaylkeeda inay u argudiso ma oo ay qof walba u dishay waxaan dhacay in qof walba ay dishay inay siiso shumis halkan waxaan ku aragnaa maamulada iskale ama aastay xabiskan sidoodaba inay soo martay taariikh nololeed aad u adag maalinta dambe ninka askariga ayaa waxa uu soo boqonaya xabiska waxaan dhacay inuu ka dhaco gaari ama gaarigiisa ka dhaco kiish uu ku jiray dawayni waxyaala asaga qaas u ah waxaan dhacay inay ciyaalka mid ka mid ah u qaato isla markii waxa uu weynayaa kiishkii waxa uu nuugdinayaa ciyaalka meesha jooga waxa uu leeyahay kiishkii haddii aan gacanta iga saarin waxaan gelin doonaa ciqaab aad u xun stilina waxa uu arkay wiilkii yaraa ee zero lagu magacaabay inuu kiishka gacanta ku hayaa waxa uuna ka soo qaadayaa waxa uu leeyahay aniga ayaa ahay kiishka uu gacanta ku hayaa oo haday stilina waa la dacwoonayaa oo maamuladii ugu sareysa meesha ayaa lagu dacwoonayaa iyadana waxay leedahay ma arrintan yar ayaad iisha sheegaysaa dharbaxa ayaa laga jaraya ninkii booliiska ahaa dharbaxda kadib waxa dhacay stilli in lagu qalqalay waxa leeyahay arrimahan oo dambe mar dambe ha samayn waa uuna ka soo baxayaa goobtii stilli waxa uuna isku dayay inuu shaqadiis gudagalo zero stilli ayaa kulmay zero na waxa uu leeyahay aad ayaa u maastay saaxiibkay waxaad ii samaysay sidii ayaynu isku fahmayaan labadooda stilli wuxuu bilaabayaa casharka inuu zero wax baro halkaas ayayna labadooda saaxiibo khaas isku noqonayaan haddana maalintii xigtay wuxuu weeliyay stilli fuuqii stilkii b ku qoran tahay waa uuna la yaabayaa arrintan maalintii dambe stilli iyo zero oo shaqada ku guujiray ayaa maamulka xigeenka imaanaya waa uuna ku qulqeelinaya waxa uu leeyay labadiin shaqada si fiican uma guutan zero-na waa uu xanaaqay waxa uu ku dhufanayaa baashii dhulka ku qoday waxa uuna ugu dhufanayaa dhabanka zero-na meesha waa uu iskaga cararay ka hor adigoo meel qoraxa ka shaqaynaya haddii qaylo lagu daro soo ma yaabis haatan waxaa meesha ku sheekaysanaya maamuladii maamulka xigeenkii iyo ninkii booliiska waxaynu ku hayan wiilka yar ee baxsaday oo duurkaas u baxsaday waa uuna ku geerinaya meeshaas waxa uu u geerinaya gaaji oon stilina marka uu maqlay saaxiibkiisa inuu duurka cilada uu ku dhimanaya waa uu ka murugoonayay arrintaas wuxuuna isku dayay inuu ka daba tago waa uuna ka daba tegayaa dabeet stilli waxa uu gacanta ku dhigay saaxiibkiisa zero isagoo ku jira bondeer hoostiisa waxa uuna isku dayay inuu biyo ka garso caagada waa hor biyo ka dhammaaday zero stilli waxay imaanaya meel wada buuraha waa ina fuulayan si ay naftooda ugu badbaado xabiskan baleeda ah waxaan dhacay inuu zero daalo waxaan dareemaynaa inay soo jireen masaafo aad u dheeraatay stillina wuxuu ku qaadayaa dhabarkiisa saaxiibkiisa kama maarmo kama uu tegi karo saaxiibkiisa dhabarka ayuu saarnay waa uu la luganaya masaafo dheer ayuuna jaray ugu dambeynta waxa uu imaanaya meel jari oo biyo wasakha ku fadhido biyo ayay isticmaalay ugu dambeyntana meesha waxay ka heliyeen basal inuu meesha ka baxay basashii ayayna isticmaalay waa ayna cunayan waa ayna ka dhargiya ayagoo inarjigooda buuxo aya in yar kadib shiiro ayaa sheeka bilaabay waxa uu leeyahay ma ogtay kabihii kalaa laga soo xaday inaa aniga soo xaday oo ka dambeeyay arrintan inaa halkan lagu keeno kasigmayan booliiska waxaan ka baqay inay qabtaan kabihiina waan soo tuuray waxa uu ku dhacay dhabarkaaga adigana waa aad sii qaatay sidaa darteed ayay booliisku ku soo qabteen stillina markii runta loo sheegay waa uu ku farxay arrintaas kama uu murugoon arrinta naagtaa ujeeda naagtii haddaa ka soo sheekanayo magacay layaab kulaa oo dhacday daabka faraha badnaa oo digii stilli ka dhacday iyadoo halkaas ka fadhida soo daalan oo xanuunsanaysa ayaa waxa dhacay inuu laba qof imaaday waxaan lagu leeyahay naagtani keen daabkii aad qarisay iyaduna waxay leedahay daabkan lagama yaabo inaan soo saaro waxayna gacanta iska saarisaa bahal layaab lagu waa iyaguna waa ay ka tegayan ilen naag dhimatay miya sheegi karta meel uu daab ku jiro yacni qisadan waxaa ka sheekanay zero wuxuuna ugu sheekanay wiilkii ah stilli stillina waxa uu ku fikiray lacagtiis gebi ahaantedba inay baaraan ayay soo qaataan waxay dib ugu soo laabanayaan xabiskii ugu dambeyntii waxay gacanta ku dhigeen godkii uu ku jiray daabkii dheemanka waxaana meesha dul imaanay ama soo dul istaagayay maamuladii iyo ninkii booliiska ahaa waxaa godka ka soo baxay baallo qofkii uu qaniinay islamarkii waa u dhimanay ciyaalka korkood ayuuna ku soconaya waxaan dhacay ciyaalka inaan la qaniinin oo la taaban sababtoo waxay ka dhargeen basal basashan baalka waa uu necab yahay maamuladii iyo ninkii booliiska godka ma geli karaan sababtoo baalladaas ayaa ku jira waa ayna ka baqayaan waxaan dhacay inay habeenku noqoto dina maalin ayay ku sii noqonaysaa labadaanna waxay ku badbaadeen basal ayay cuneen baalladaana basal ayay necabiyeen godka kula jiro waxaa loo yiray ciidama sida labadan godkan loogu soo baxay waxaan dhacay inay sheegtaan maamuladii iyo ninkii booliiska lacagtan dahabka inay ayaga leeyihiin daabkii dheemanku markii baaritaan lagu sameyay waxa la ogaanaya magaca stelli inuu ku qoraya naagtii maamulada ahayd ninkii booliiska ahaydna waa la xiriyaa oo waa la dhaadhicinaya waxaa la ogaaday naagtan baagaroonka ee dambe waxaa dhacay xabisleeda oo idin in la fasaxay oo la yidhi xabiskan fasax ayaad ka tihin waxaad kala aadaysaan faamiladiina ciddiina halkaa meelna zero stelli waxay noqdeen laba qof oo daris ah oo saaxiibo ah lacagtan dhanna ayaga ayaa gacanta ku dhigay halkaa meelna waxaa tusay zero inuu la kulmay faamilkiisa muddooyin aad u fara badan uu ka maqnaa uu ku xidhnaa xabiska zero iyo stellina waxay noqdeen saaxiibo waxayna la saaxiibeen haddana wixii xabiska ku jira oo idil oo isku meel ayay isku imaadeen waa aynay wada sheekaysan jireen waa aynay wada baashaali jireen filmkeenna maanta intaan igu ekaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waana ku maadsantahay daawashadaada.